sida xaqdarada ay sanadka ay ugu xukumeen dowladan, fulxumada iyo dhibaatada iyo dulmiga ummadda reer Jabuuti uu ku heshiiyey ee dowladnimo ku noqotay, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Mar kastana annagu waan cambaaraynaynaa markaan wax fulxun aan ka aragno. Waxaan leenahay si degdega ha loo soo sii daayo ninka walaalkeena ee Beji, si degdega ha loo soo sii daayo. Ummadda reer Jabuutina waxaan ogeysiinaynaa waxa weeyaan, sidaan fiidiyodaydii horeba aan uga hadlay, war nimba maalin buu waraabuhu uu sidaa u qaniini. Maanta haddii adi hayn baritoole amba ayaanta ku xigta adi inay noqon doonto Allah garan, war tani aan ka sara kacno. Waraabayaasha noo heshiiyey ee maalinba caruurteeni qof qaniinaya, waraan iska qabanno. Aduweynaha waxaan ogeysiinaynaa dowlad isku sheegan dulmiga ummadda shacabka ku haya. Aduweynaha waxaan ogeysiinaynaa in ay waddanka ay xorriyatul qowr ka jirin, in ay waddanka liberté d'expression waxa la yidhaahdo ayna ka jirin. Iminka ninka walaalkeena xidhan waxay ku qodob ay ku qaadeen iyo waxa ay ku xukumeen aan oga, waata weli hadda aanana ku isweydiinayna madaxiina ka dhaadhici la weeyaan. Waddanka wax ka dhacay ba weli hadda waddanka way ku dhex nool yihiin oo baawur cadaan iska wataan. Dhalinyaradeeni waxba sameyn ee waddanka ee xorriyatul qowl ka jirin, waddankan xorriyatul qowl ka jirin, liberté d'expression ka jirin, maalinba caruurteena midum la qaniinayo, waraan ka sara kacno tani, oo hanu sara kacno walaalkeen, oo han garab joogsanno walaalkeen. Xukunka sanadka lagu xukumay wax xeera amba uu dembiya uu sameeyey ayna jirin. War walaalkeen han garab joogsanno, hanu sara kacno. Maanta han isgarab joogsanno, war gacan quraata han noqonno, han midowno. Maalin kasta waxaan hadal ku celcelinaa, waraan isgarab joogsanno, gacan quraata ha noqonno, ha midowno. War tani cid kale nooma maqno, cidna nooma imanayso. Annaka dalka gudihiisa ku dhex nool oo iska qabana tani maahine. War ha u midowno dulmigan maanta meel kasta naga gaadhay. Hanu midowno walaalahayow. Cunaqabataynta nagulu haya haan iska kicinno, dulmigan haan iska kicinno. Ummadda reer Jabuuti, ciroolii canugba waxaan ugu baaqayaa anigu, maanta hadday adi kugu dhicin baritoolay ku qabsan doontaa. Taasi waa tu xaqiiqaha weeyaan. War ta maanta walaalka ku dhacday haysata, haddii aad garab joogsan weyda baritoola aday ku qabsan. Walaalkeen maanta sanadka xariga lagu xukumay Beji, wax lagu xukumo oo dembiyuu leeyahay ma jirto. Bees bordore buu qaatay, EOJ down buu yidhi, EOJ dictateur degage buu ku qoray. Taasina aduweynuhu dhan baa garanaya. Laba iyo labaatan sano wax ka badan baa fadhidaa kursiga mudane madaxweyne. Dictateurnimadaasi maana adigu isgaranay inaad dictateur tahay. Dhalinyarta waddanka Jabuuti oo dhan way garanayaan inaad dictateur tahay, in aad kursiga ku dhigsan tahay. Dhalinyartuna midba maalin buu kuu soo qori doonaa. Iyo haddana anigu maanta ku oran waayo mudane madaxweyne, EOJ dictateur degaj baritoole, ninkan baa ku oran, saan dambe kani baa ku oran, saakuunta kan baa ku oran, ilaa ay ummadda reer Jabuuti isbeddel helayaan oo dee xukuumadda uga daadegaysa uga tegaysa. Annaku waxaan leenahay mar kastaba EOJ dictateur degaj. Taasi haddii ummadoo dhan lagu xidhxidhayo aan nagula xidho annaka. Wax kale maaha waxay Beji ku xidheen, waa boordoreyga uu ku soo qoray EOJ dictateur degaj. Mudane madaxweyne, annaka kule EOJ dictateur degaj. Indha laga cabsoodo, Ilaahay bay ku yaalin.
إلهي بيكو يالين عند لغا عبصود أنا كو بحان كلنا EOG ديكتا تيغ ديگاج أي بيجين هالي سوسي دايو عدالة درادة إنكا دالي يرادة إيو كو حيران إيو كو سميين نجرين هادي لغو قادي بوردوريغا هادي لغو قادي بوردوريغا أو كو قوري EOG ديكتا تيغ ديگاج أنا كو بحان كلنا هاي مدانا مدحويني EOG ديكتا تيغ ديگاج أي إسكاكا تقماشا أي دالي يرادة ودك واعي شي الرولي عن نوب بخاتيان بكاتا جين أي كلاجو أندمان بكوري ده دل يرادي مدن مدهويني أي كوران سقوق ولا ريزو سقوق يوم عيشة دي وضنك أو سقوق ولا أي مال كستب أمد الرير جبوتي ديق بيت ريمان ور أمد الرير جبوتي ولا حال ليا ور هيريا ده ناسك عنو ور هيريا ده ناسك عنو هانو مدونو ور هيريا ده ناسك عنو هانو مدونو وردباتنا إلا يقرمين وردباتنا هاسكا كعينو هاسكا كعينو دباتنا قضب كيغا لباد هاديانو قلو وحانكا هاليا لباد قومي يدود وإلهي ولال كردقو ميل قرات دجيي وحانكا هاليا وعنفر يعيسي هاي جبوتي مادام وإلهينا دجيي ولال بونكا دجيي قعال بان نهاي حكتان نهاي ما تا سيستيم كان دباتنا iga raali noqda qof bayga soo dhaxgalan la yiraahdayay qodobkayga labaad waxa weeyaan waxaan ka hadlayo waan ku salaamay jaarkaygi waan ku arkayaa wa alaykum assalaam soo dhawaada qodobka labaad waxaan ka hadlayo waa niga ina sheegay wardad walaalaan nahay canfar iyo ciise meel aan meel ma kala tagayno waxa weeyaan horta anaku maanta midan nahay dawlad inay naga baabado ma doonayno maantan dhibaatada anaka na dhax taagana waxaan dhax dhigay waxa weeyaan de maata jibuuti dhexdeeda jibuuti dhexdeeda dhibaatooyinka ka taagan colaada waxa wada waa systemkan waxa ciyaaraya waa dawladdan qurunka waxa maanta dhibaatooyinka oo dhan ciyaaraysa sabab waa isweydiin kareena dad bil aadana oo ilaahay hawayaan mano hawayaan mano dad bil aadana nahay waa isweydiin kareena maanta maxay uga dan leedahay dawladdu ay dhibaatooyinka u sameeyneysa waxa weeyaan waa isweydiin kareena waxa weeyaan waxa weeyaan dawladda imika intan dabe way ila aragtay waxay aragtay ninkii xumad oole buux la soo siidaayo free buux ninkii xumad ku dhawaaqaya free buux bay aragtay ninkii buuxo xumad la soo siidaayale markaasii dadkii inay midoobeen ay fikireen oo dawladani waxa ay aragtay dawladani in ay xumad iyo buux ay maanta fikireen ay u midoobeen dulmigan inay iska dul qaadaan waa taasi waxa la diidan yahay in aan isku imanno oo walaalowno oo fikirno oo dawladan maanta aan sideeban xal aan u keenno dawladan in ay maanta aan farya ciise jabuuti ku dhaxnool ay midoobeen ay shirkoobeen ay u tashanayaan war sideeban maanta xukuumadan aan u bedelna ay leeyihiin ay arkeen dawladdi dawladdu taasi u danmaaha waxa ay dhibaatoodan oo dhan ay ugu geysanayso ummada masaakiinta ee waxba hayn ee siitee musakeer iyo waraabalay gala ay dhibaatada ugu kicinayso waxa weeyaan waa si ay ninkii xumadi uu la culoobo buux waa si ay dadkan afartu ay isku iyo ciisuhu ay u midoobin war anagu dad walaalaanahay jabuuti maadaama aan wala degannahay ona isel objective ona isel enemy anoo waxaan xaqan uga sheegayaa war aan far iyo ciise waxaan u sheegayaa waxa weeyaan war anaku ona isel enemy war cadu quraatan leenahay cadugaasina waxa weeyaan waa ismaaciil umar geelle iyo inta la shaqeysaba
ما دام الرير جبوتينا وانكو سلام ولالكي سمتر جامعة محمود سلطان سودو ولالكي كسودو لفكي وحويان وار عنفر يا عيسى وحلينا انكو ماتر جبوتي عنفر يا عيسى كود حنول عدو قراتا لنا عدو قاسنا واسماعيل عمر قيل لي انت لا شقي سويان وحكومة ما وحويان وار انكو وردت كين المساكين تا حافظ